maasinta baa magacay Riyan Maxamed Cali ha waxa kale xawaaladaha ee qaldiin Soomaaliya waxa uu aqaan aniga state committee state-ida Soomaaliya mana ku saxna inay xawaaladaha u aqoonsadaan waxaan dhila dawladda Soomaaliya xawaaladaha talaabo sharci ah ka qaado Soomaaliland haa 3 sano ay dal madax banaanaan hal hayd mana ahan marka wixii ay ayaga leeyihiin waa goonidooda laakiin xawaaladaha ayagoo koonfur Soomaaliya ka shaqeynaya dawladda Soomaaliya aqoonsi ka haysto inay saas dhahaan way ku qaldan yihiin Soomaaliland aniga ma rabo inay dal madax banaan noqoto waa shacabkeenni waa dadkeenni waa u baahanahay marka waxaan rabaa inaysan dawladda Soomaaliya go'aankaas qaadanin inuu ku taageerin xawaaladaha ee ayada tilaabo sharci ah ka qaado wadanka ayada xukunteen waxay qayb ka tahay inay xornimada Soomaaliland ay isku helayso oo dawladda Soomaaliya ay raali ka tahay ugu dambeyn waxaan leeyahay xawaaladuhu inaysan Soomaalida sii qaybinin walow hadda xawaaladaha badankood laga leeyahay markii milki ahaan la dhaho sida dahab shiil iyo bangiyada waaweyn Soomaaliland laga leeyahay waxay rabaan way qoran karaan oo dad reer waqooyi ah iska leh laakiin ma rabo Soomaali in la sii qaybiyo oo la sii kala fogeeyo dawladda Soomaaliland waxaan rabaa inay go'aan ka soo saarto inaysan Soomaaliland loo aqoonsanin dal madax banaan wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Soomaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook Twitter Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Soomaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale, ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale, si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeena.